خلاف ايا كدح على اسبي مدحده او غوسه رئيس الصوماليدا كدب عركه دلتي هويني كتر سنيد هيدا سيردون كقرن كي جمهوريه فدرالك الصوماليه ودي لوجيستي وسيركا كواد دلك انجينير محمد حسين روبلي ورقدو سو ساله او شيغاي سينو شقه جوجين كسميهي حاجه اسمها هيدا سيردون كقرن كي جمهوريه فدرالك الصوماليه فادي ياسين اسلام مركانا وخيلكاسي ومغعابي حاجه اسمكم ملغيرا ايا ورقداسي وحا كسو جوابي مدحتيه الصوماليه kadib markii la sheegay in agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Faad Yasiin uu si wato shaqadiisa hadaba dadweynaha ku dhagan magaalada Garoow ee caasimadda Puntland oo telefishin ka saab la dhaqaaday magrafoonka ayaa nu weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafka ka dhex hortay madaxda ugu sarreysa Soomaalida hadda dalka waxa xukuumaha oo si temporary ahaan lagu dhibay temporary waxa wadanka mas'uul ka ah Soomaaliya oo shaqada uu si qabto waa ra'iisul wasaar Roble waxa aad sidoo kale u nasiib darro ah ra'iisul wasaari xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga oo aanu taageersanayn oo loo igmaday amnigii doorashada inuu hankiisii ka dheereeyay oo aanu arag guuxiisii ka dheereeyay ra'iisul wasaaruhu siyaasadda wax badan kama fahansana waa nin iska magaranaysa hadda uun kusoo booda ah soomaali iskama warhayso Faad Yasiin iyo hawshan hawluhu waa ka weyn dadina ka waaweyn baa wata soomaaliyana dadina ka waaweyn baa wata dadina ka waaweyn bayna ka qumaysa reer yurub iyo mareykan bay u taala siyaasadda soomaaliya ayna ka weyn habar gidir iyo majerteen iyo mareexan midna uma taal soomaaliya dan u hayana lagamaba hadlo nin aan dan u hayn baa haya hoggaankeed laakiin ilaahay sugiyo nabad wax dalka soomaaliya hadda maartay wanaag u ahna ma ahayn laana maxay yahay ra'iisul wasaaruhu shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka doorasho gaarsiiyo oo dalka macna doorasho ka hirgeliyo amnigeedii iyo hawsheeda loo xirsaaray arintan ee nabad sugidda iyo dadka ay soo qabsanayso iyo dadka nabad sugidda lagu toomahayna marka waxa fiicnaan lahayd ra'iisul wasaaraha inuu arintaas faraha ka qaado oo iska fogaaday ahayd arinta ka fogaadahayd waxa moodaa in uu maartay wada khaldan iyo macnaha isagee erayaan saxnayn iyo maartay inuu dhageystaa laga yaaba in talada ku xamaatana waa dhici kartaa laakiin su'aasha aan maamahda aan rabay inaan ra'iisul wasaaraha u dira waxa weeye soomaalidu waxay dhahaan sida harag waaweyn laga baxsho waafi noqon waayey warwaayeelka xaajadu marbay weedka noqotaa ra'iisul wasaaraha marka waxaan kula talinaa ilaahay ka baqo marka koowaad ciddana waxa la al aminu khaasinu qofku faraha yar waxa la waa la aaminay cidda aaminta inuu khiyaano ma ahayn dalka inuu waa inuu nidaamkiisa doorashadeysa arrintaas loo xirsaartay arrintaas una u dhaartay arrinta inuu macnaa inuu waxay ahayd inuu maartay qabsado madaxweynuhu ee kullow ka amusay arrintaas muddo badan arrinta uu jiitamisay wax uma taqaanaa ka hadlayna male markii ruusaaru aan soo farageliyay inuu saaka Faad Yasiin ma taqaanaa uga eexdo kulan waxa warka dulmi weyn oo gabadha xaqeeda lagu luminayo yaa saxar ruusaaraha iyo ma taqaanaa madaxweynaha sidaan wada ogsoonahay madaxweynuhu wuxuu wareejiyay dhawaan awoodii ma taqaanaa amniga awoodii doorashada marka kulisaan qow ma taqaanaa ruusaaraha saxsan laakiin asagoo arrintii guddi u saarin oo si fiican loo baarin oo loo taxayay baa maaragtay ra'iisul wasaaruhu meedii la hadlay oo qodobada qaybtooda aan ka filayay inuu ma taqaanaa wax la yidhaahdo mucaaradka oo kale hadda waxaan moodaa inay sidii mucaaradnimada uga faa'iidaysteen arrintii ma taqaan aad loo karkariyay anuu marka waxaan islaa kartaa meedii la hadlayo gabadhiina reerkeedii in loo tacsiyeeyo mas-uuliyaddii asagoo loo wareego mucaaradkan oo baarinta siyaasadda inay ma taqaanaa wax la yidhaahdo maaragtay dhanka maaragtay inay yihiin labadii mas-uul oo dalka ugu sarreeyey marka haddii de iyagu ay isqabqabsadaan oo waraaqo ay iska soo daba saarsaaraan de waxaa dhibaato noqonaysa marka dalka dhan inuu marka fowdo galo marka arrinta aad baan uga xumahay dib u dhac bay keenaysaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyagoo tixgelinaya qadarinaya mas-uuliyadda loo igmaday ee dastuuriga ee saaran labadoodaba inay arintaas ay soo noqnoqon runtii qalbi xanuun bay nagu tahay gadi cabdi cumar television kasta magaalada garoow qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber